مناسبة أنه هيد ميد لوغو دبال دقي سنة كورة دي لبيا لحدنات دي لحيا لباتن كتون أو كوبيد نيد مركي أي سومالي لان مدح بناني دي داي كاقادة دا تيكوميستي إنكريسكا أي هبين كي حالي أي سوي لو تحسي مغالة دبور ما مناسبة أنه هيد ميد سهر سر اللوسو أغاسمي أي وحسو قبان قابي ما ملك دولة دوسي دقم دبور ما وحانا كاقيب كالي ما ملك قبل كي دقم دا مدح دقاميد حل دبانا كسعودو وكيلة دي ديگان كا مسؤولين هاوين إيه بلوشادة قيبه إيه كلا دوان ودو هرين وحا عدباهي هاو كلا تنبيهي مدح دقاميد هاوين مسؤولين وحانا اكو ديرادي مهيمة دمالين تاني هانو قيمكا صدر جيربان ها مركا بانو مالين ساقاشن وان داف هايمكا صدح يا ملا بان داف وحيقا قاقر صنعنا مجر دولن ين صوماليا عقاها دولك عيد اكتاي مانتا لحيا الله باتنك بشاجون إيانوغا وحنوغا إن دتو جيبك العهي ستاي وده ده ده محانا حينانا بدوة وانت الدولة ندمان وارك انجريس كنونو دولة جان بودي كل جي دولة دالي نسيه لي عقبت نجي واي دولك انقاذا نوم ده حمر دونا نو حيير دات كيوم باي شعب كي باي والاقوة كيري واي دات كي عضياشي واي كيري واي waxaan aanu umi kale ah maanta waa maalin qaali ah abu aan gaariye wuxuu yiri waxa geed lala kaca ganka tay erey la daa gafkana bashar baad u tahay haddii ka garowdo qalad gobay caadadeedu tahay waxaan sa godobtiisu haadin garaaleedu uu og yahay ninkaaga ma suugay gole xurriyadda horti qaatay baanu nahay kuwii idin la soo jibooday ee idin keenay baanu nahay waxaanu nahay kuwii xilkii iskaga dartay annagoo madaxweynenimo la nimidnay madaxweynihii iyo baray ministarkii baad iskaga darsateen baanu nahay war haddii aan dib u yagleelay somalilan oo maanta xukuumad jirta ah oo sumad aydaan gaadhin aan gaadhnay waryaan la isxaasidi tagii dhalinyaree awdal bay ahaayeen raw awdal bay ahaayeen raggii halkaaka ka dhaliyey ee ka soo qaaday u dagaalamay halkaasay gobonimadii ku dhalatay dee waxa markaa la raadinayay shanta soomaaliyeed waxa la yidhi koonfur baa la wada hadlo waa ba lix binoodana sugnaa la yidhi waxa ilaahay war shanta soomaaliyeed baan doonayna way ka diideen baarlamaankii waxa ilaahay wayaashi ii sheegay raji bay soo qaateen ninkii iman waayo way rajeeyeen aduna dhaqaajiya waxa weeyaa dhalinyarada haddaan u sheegno 26-ka juun waxa weeye maalintii carar soomaaliyeed laga teego carradan soomaaliya waxa weeyaa waxaana laga teegay somaliland innaga iska lahayn laakiin way naga yar fool hallowdo way nagii geynay jacayl soomaalinimo darteed way nagii xabar geynay ee ku darsarnay haddaan ku khasaarnayna calankan maanta haysanadii calankii kala dhalay maalintii laga teegay halkan oo gobolkan awdal ka sii sheekayo horta awdal waa adal waa boqortooyadii tihallahaa jirna wey cusmaaniyiintii baa dhulka haysan jirtay shan boqol oo sannado bay haysan jirtay gobolkan awdalna wuu la haysan jiray cusmaaniyiintii iyo wixii waa la jabiyo waa laga saaray meesha waxaa la yimtay ingiriis iyo faransiis iyo talyaani baa dhulka yimitay waa la qabsan weynayo ingiriiskii waa la qabsan weyna halkaa noo soo dhaafin saaman xoogan ha ku dhalin ha ku aasin ugu dabaaldegno waayo waxa loo haystaa bishu kow markay ahayd juun ay bilaabantay waxa loo dabaaldegayay koonfur u dabaaldegaysay 26-ka juun iyaguna ma lahe innagaa iska leh innagaa curiyadda qaadanay innagaa calanka qaadanay ilaahay waxaan ka baryayaa bishaa bisheeda ama habeenka habeenkiisa soomaalilan oo la aqoonsado soomaalilan oo la ictiraafo waa maalin aynu dheer nahay dhammaanba ummadda soomaaliyeed ee kale waa maalin aad iyo aad iyo aad inoogu weyn maalintani waa maalintii aynu qaadanay xorriyadda nasiibkaasaan dheer nahay dhammaanba ummadda soomaaliyeed horumarka muuqda waxaad ka garanaysaa in 12-kii habeennimo aynu maanta ku xafladay inayna huteelo noocaasa inay gobolka ku yaalaan jaamacado 10 ka badan in horumarkaasi uu yimiday 13-ka sano ee ay Soomaaliland jirto caawa odayaashii halka ka hadlayay
أصحابتي اللي حنا تقتلون اللي حنا كيف هاي أنا قلنا واحد من التابعين في كل المسجد إلهي هاي نتصو واحد كبر أنت وفيك يقول لا إله إلا الله واحد لقيا ما أنت لرسل لرسلنا نسكتهم دم بباي نوغوس من قف عرن كاير هيسلو إلهي من كل يوم توحيد كادر تبو إلهي وما زنتين أنت واحد هاي طبيعة طبعا كهبين نوير نحن كي سهره سلك وقت بوس كذا ذكي هاي قف ولا واحد كاكا عا ولا بيتون كمرك تقول بيجي تشوفته أي بعد هذا ولا تنلاه الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إلهي هاي نقول رب قلوب عبد الرساو عمر معاد وليو تلفيشن كي سي بي اي بورا